marka maxay <muchay> uga dhigan tahay xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud waxay uga dhigan tahay arrintaan xaajadiisi meel xun bay maraysaa xasan sheekh maxamuud arrinkan aada uguma faraxsana wuxuu taagan yahay allahayo dal allah ma aqaan dal ma aqaan allahayo dad ma aqaan macnihi qori daad wadaan ahaye manii dawyahayga raaridin heestii maxay ahayd magool ay qaadi jirtay xasan bartaasuu taagan ta yahay axmed madoobe doorashadiis haduu qabsado marka dalka jahadee buu aadi doonaa axmed madoobe se doorashada haduu qabsado goodi ama wiciid waxaa yaalla in xasan sheekh maxamuud aanu aqoonsan doonin e ma arkayse maamulka axmed madoobe e ma arkayse kismaayo lagu doortaa doorashada dadban go-doon la gelin doono dibadd haduu aado madaxweynahaasi aanu kusoo noqon karin dalka gobollada dhoof inuu u dhoofo diyaarada aan laga ogolaan doonin waxaasoo dhan wiciidkaasi ayuu sameeyey ninka la yiraahdo xasan sheekh maxamuud laakiin nin ay dhahaan cabdirashiid xidig oo u dhashay muqaabil oo weliba xasan iyo tiimkiisii a ee hamse ay doonayeen in ay dagaal geliyaan jufada uu ka dhashay cabdirashiid ixidig si meesha uga dagaalamo ugu dambeyntii natiijada waxay noqotay in xidig maantay uu dhawaaqo uu yiraahdo xamse cabdi bare shaqadii shalay uu kismaaye ka haayay ayuunbaan ka haynaa wax dhiba ma jiro shalay isagaa doorashadan samaynayey isagaa waxaan walaaqayay shaqadii shalay uu haayay ayuunbaan anagana hayna aadan mana la inkiri kara hadda ogow shalay macnihi ninka la yiraahdo xamse cabdi bare isagaa dhahayay doorashada annagaa xaq u leh dastuurka jubbaland baa noo fasaxaya dastuurka ma arkaysa federaalka noo fasaxaya dowladda federaalka banaankaas ha naga joogto gabar ay dhahaan xliime yaray oo u dhashay beesha habargidir fakishiini cayr ah oo markaasi guddoomiyaha guddiga doorashada soomaaliyeed ee federaalka ahayd markay dalbatay markaasi in keliya ay korjoogtayn ku samayso oay korjoogtayso doorashada kismaaye ka dhacaysaa doorasho ma ahayne isku caana shubid bay ahayde waxa weye wuxuu igu yiri buuay tiri xamse wuxuu igu yiri oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa haddii aad noo timaadid baskoolad ayaan madaxa kaaga dhakada kaaga dhifanayaa waa ku tooganayaa waa ku dilayaa ayuu igu yihi xaliimayaray baa leh marka cabdirashiid xidig wuxuu leeyahay xamsow shaqadii shalay adigu aada haysay ayuun baan haynaa wax kaloo qaldan ma jiro ha berrey bartii bay fadhiday wixii shalay adigu aada samaynaysay oo aad ku dagaalamaysay ayuun baan haynaa hadda marka meeshaasna geeridii labaad ee xamse cabdi barre siyaasiyan dheh xamse marka meeluu aada ma yaqaano xasanna waa la kadaalika waa xaraarug meel ay aadaan ma yaqaanaan neef qalan geedi kama waabto mataqaanaa neefka haduu qalan yahay geedaha kama waabanayo oodaanuu ku dhacaya muskuu ku dhacaya dadka qaar mushay dhahaan ma arkayse macnihii e qofka uharaatin neefka kale haraatin wuxuu u aabayeelayo haba yaraahtee male marka anigu kursiga inuu sidaan u macaan yahay ma moodi jirin ilan kursiga uu macaan yahay qodobkaas isagaa si fiican waa loo famay haddii marka axmed madoobe doorashadiisi uu qabsado yaa ku xigsan doona qodobkaasi inaan la xansaarno ayaanu doonaynaa hadda waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo haddii axmed madoobe doorashadaasi uu qabsado oo dadban amar ilaahay waa gaar abdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha dowladda maryland isagana waa uu ku soo xigaa tareenka xasan sheekh maxamuud waa uu ka boodayaa anaa ku dhahay go-aankiisana sida ah khudbaddii garowe uu ka sheegay ee ahayd waa sida aan anigu maagana waa sida aan maagganahay ha siciid dani hadduu is mana hadduu is doortay ama la doortay aniguna sidaasaan maaganahay cabdicasiis lafta gareen ayaa axmed madoobe ku xigsan doonaa qoor qoorna wuu kusoo xigsan doonaa waa marka wa shamsi lagu qaadayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo xukuumadiisii anaa xaqiijinay midaasi siyaasada intaan kala socday horena waan kuugu sheegay heshiiska cabdi casiis laftagareen iyo heshiiska xasan sheekh maxamuud ay wada galeen waxa uu ahaa lafta gareen oo la kari waayey ayaa fadhigiisi loogu tagay oo la tuugay oo lagu yiri ninyahow siyaasadd waxaan sameynaynaa ee manahs seicide isqarxin ah ismiidaamin ah ee isku danaysi haday adiga ku hadday aniga ii martana anigaa isoo raacaysaa qof iyo cod haddii aniga laiga guuleystana ya de ma arkayse waa fasaxan tahay saasaan kula wadaagay taasoo ka dhigan haddii axmed madoobe madaxweynaha koonfurta soomaaliya aan rabaa inaan isku caano shubo haddii taasi qofi cod ay igu mari weydo haday imarto way i marta anaad igu gowracantihiin hadii ay i mari weydo lafta gareeno mani waa fasanta inta ka horeysana manhi dowlada wixi aad kulahaydeen mani waa kala qaybsann marka fasaxaadaasi waatan dooda ka timaaday axmed haduu doorashada qabsado lafta gareen inuu fasaxan yahay heshiiska sidaasuu dhigayaa ha dhow marka cabsida meesha taal ay ka cabsadeen nimankan waxaa weye yani haddii axmed madoobe uu doorasho qabsadoo laftana uu qabsado wa shamsi teendhadii waa hasab waana laydinku qaadi hadaba haddii qofkii cod ay idin suroobi weyday tan dadban la huri maaye tond teendhadii waa loo socdaa e mar hadii taabuuggii ama teendhadii loo socdo qoor qoor iyo guudlaawe galmudug iyo hirshabelle gacantaad ku haysataan karita lafta gareena ka rita toddobaatan iyo toddobadaasi xildhibaan ma arkayse oo jaangooyaha doorashada soomaaliyeed ah qof saadhac hadhowdii ma arkayse toddobaatan iyo todobadaasi iyo soddon iyo lix oo ka imaanaysa hirshabelle soddon iyo lix oo ka imaanaysa halka loo yaqaano galmudug marka la isku daro toddobaatan macnihii lixdan iyo syacni todobaatan iyo e labo waay nld yani hirshabell iyo galmudug waa e kabadabaydhab wa kaaamarka todobaatan iyo e laba xildhibaan oo hirshabel iyo galmudug ah lagu daray markaas todobaatan iyo e todobadan xisaabta ay e ku dhufsadeen wyiyo xaasa hadii afka kula gafo saynta kulama gafay dhahaa soomaalidu nimankan marka doorasho qof i coda uma socdaan rakatayra e day unoqon un weydo inay wax ku boobaanay rabaan tan dadba nafsadeeda marka hamigooda waxaa weye haddii axmed uu baxo lafta gareen uu fasaxan yahay si uusan yoolkiisa u gaarin tan dadbana kula dhega toddobaatan iyo todobo lagu daray lixdan iyo labo lixdan iyo shan maahan mqawy soddon iyo lix waya thirty six waa hirshabeelle e thirty six lixdan iyo manai e ko maahan hirshabele lidan sodon io lixa kasoo gasha saan umaleynahay galmudugna soddon iyo lixa kasoo gasha labada aqal marka lasugeeyo marka soddon iyo shan iyo soddon iyo shan waa todobaatan hal iyo hal ugee todobaatan iyo labo todobaatan iyo labo waxaad u geysaa marka todobaatan iyo todobo oo baydhabo ah boqol iyo konton hal dhiman mia boqol afartan iyo sagaal madaxweynaha meea lagu doortaa madaxweynaha soomaaliya imisa lagu doortaa boqol sideetan iyo sideed cod u baahanyah gudoomiyaha baarlamanka meeaa lagu doortaa boqol sideean sideed cod rasl wasaareha ma la doorta maya lama doorto isagu waa shaqaale la keensado kalsooni waa loo qaadaoqolodosagaaubaahanyataasaana keenta in awooda labaad ee dalka uu yahay markaan barlamentary aa nahay guddoonka barlamank laakin mediyaha aqoonta badan aan lahayn waxay ku dhahayaan mas-uulka kooaad madaxweynaha o waxaa kulan kasoo qeyb galay mas-uulka labaad ee dalka ugu sareeya ra-iisalwasaaraha saasay ku dhahayaan adama famys saayku dhahayan mas-uulka sadexaaa ka dhigayngudoonka baarlamanka mas-uulka labaadna waa guddoonka barlamank marka aan soo urorino boqol afartan iyo sagaal waxaad u geysataa marka kuwii isbaarada xamar loo dhiganaya ee maarks waqooyi kasoo jeeday kuwiwqooyi isbarada marka loo dhigto boqol sideetan i afar i macnihii emy o waad isaxday boqol sideetan iyo shan boqol sideetan i afar ayaa lagu doortaa una ku dhacaa right waxaad u geysaa marka afartan iyo shan ugu yaraan oo ma arkayse macnihii ay xisaabiyeen inay ka helaan gobollada waqooyi oo isbaaro loo dhigto afartan iyo shantaasi hadday ku darsadaan boqol afartan iyo sagaal imisay heli karaan marka imisay unoqoneysaa boqol afartan iyo sagaal loo geeyey ma arkayse manihi afartan iyo shan meeqo waay boqol sagaashan iyo boqol sagaashan iyo meeqay noqoneysaa boqol sagaashan iyo afar meelahaasay noqoneysaa hadaanan khaldanayn marka madaxweyne banaankay ka qaadanayaan guddoomiye baarlaman banaankay ka qaadanayaan marka sidaasay ku fakereen alor marka rididii lafta gareen lafta gareenkii isagana marka wuu soo jeedaa marka haddii axmed madoobe uu qabsado doorashada isagana uu qabsanaya behasto beesha caalamkana sidoo kale way u sheegeen marka culeyska meesha yaallaa waxay tahay lafta gareen go-aankiis keliya ma ahane beesha caalamka waxay leeyihiin niyow anaga dastuurkii labada kun labaiyo tobanka soomaaliya waxaan u gadaal fadhinaa nin ay dhahaan sheekh shariif sheekh axmed sheekh shariif sheekh axmed dadku way fududaysanayaan laakiin anigu xaqiiqadan ka waramaya sheekh shariif sheekh axmed wuu culus yahay aduu haweennimo ku nac amah ku nicin laakiin dhanka maraykanka ninkaasi maxaakiimtii ayuu kala jebiyey markase shabaabu la dagaalamay nin dhab ah nin si dhaba ula dagaa gacantii jondy rsermaaha ama hilary clinton oo intaasi manii uduuduubay iya ufura wadotiiin marka sidaas awgeed sheekh shariif sheekh axmed ma kaftamaayo marka wadar ogolka laguu sheegayo ninka catrabilarka u ah maarkayse manihii madaxweyneyaasha soomaaliya soo maray waa sheekh shariif sheekh axmed ninka federaalk in la baabiiyo doonayana madaxweyneyaashii hore soo maray waa cabdiqaasin salaad xasan oo geed fadhi u ah dantu ka leeyahaya mara ort sidaasa loo kala miirmay ma arkse lafta gareen tareenka wuu ka boodayamarka iaamarka bilaabtay hwlway dambeysaabuu yihi marka hoy lagula galo hawl waxay dambeysaaba marka hoy lagula galo markacabd ais laftagareen haddii shan iyo labaatanka bishan doorashada ay ka dhacdo kismaayo lafta gareen isagana doorasho ayuu qabsanayaa hadda aan kula hadlayo sheekadu markuu waa hadha hadha taasaana keentay in magaalada muqdisho shirar lagu qabto oo ma arkaysee lagu shirbo oo la yihaahdo mirifla ma naqaano digli annagaa dhalannay kasoo wareega waabaabkan kuwaa bariisan maydiine hobyo laga bilaabo ilaa iyo kismaayo waan isla leenahay weliba kuwaas sidaa u shirbaaya abgaalka way dhagran yihin muduloodka way dhagran yihin maqaayadda cabdiqaasina wata shaqo iyo shuqulkuma lahan saq iyo shuqul ay kuleeyihin miyagaaba la boobi muduloodka sow wacdaan maahan sow ma arka manihi mobleyn so mahan sow hilibi maahan sow mataan cabdulla ma ahan sow celi iyo maahan dadka dhulkooda la boobaya way markaan runta mani aanusee aan mani ka hadalno kasoo wareega waabaabkan kuwaa berisan maydhiine dhoolatus bay ahayd waxaana la rabay in kismaayona lagula duulo waxaana la rabay in ma arkaysa mani baraaw lagula duulo waxaana la rabay in afgooya lagula duulo waxaana la rabay in baydhabo lagula duulo waxaana la rabay in baydhabo mani yaaqberi weyna lagula duulo intaasay ahayd laakin shiribkaasi raxweyn way iska inkireen shiribkaasi raxweyn waxay dhaheen ama shirba ama shirbina horta gurihiin hagaajista nima andhamyada ma arkayse man meelaha buuxa iska qabta horta marka uga horeysa isnadiif aiga marka g r gaan daahirwax daahirise raxweyn marka way inkirtantay qodobkaas isagawaad fahameen siyaasada way karkaras waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo kaliya laba aan uga dirno hadaan nahay bahda warbaahinta s m c beesa gabooye dallada guud ee gabooye oo xiflad ku dhigatay dalka maraykanka oo midnimadeeda ah midnimo waa wax loo baahan yahay midnimo aan dad lagu dulminaynin waa loo baahan yahay gabooyeow dadkaoo dhan adinka idinsoo sheegteen digl iyo mirifle iyo gabooy iyomaarkays jareerweyne iyo banaadirway soomaalidaoo dhan marka qurbaha la joogo marka ammaan baad leedihiin sharaf baad leedihiin xifladaasi siiba waxaa ku midoobayay man beesha madhibaan meel walba ay ka joogaan canada haday tahay maraykanka isteedyadiis kala duwan ayaa manii ma isugu tagay hambalyaan leenahay waan ili, idin garab joognaa waae guuleysta o liibaan qofna ma aydan dulminin wanaag iyo midnimaad wadaan maarkase waa dabaal degteen hees cusubna waa ladiin sameeyey fariyfiska ninkeeda maarkaysmn ma waan, waan arkay meeshaa ka daarteen ma, ma arkas kuwa n calanka buluga intay kor u qaadaan hadana man qalbiya qalb qabiil midabaleh meelaha ku dabaal degaya ma arkayse manihii adinkaa ka sharaf badan heed baan idin lenaha kiep going dadiry ama daadirow miday dhahaan oo dhallinyarada waxbaratay ka midka ah oo madhibaanka ah dalada guud ee gabooyo ayaa ma arkayse manihii xaflada guddoomiye ka ahaa waanu hambalyenna waanu bogaadin geesta kale magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayaan dhaweyd hadii dhallinyarada reer mayland ay ku dabaal degeen iyagoo calankoodii wata waxaa xalay toole ay u kala xidhnayd iyo habeen hore <muchos> sida aan rajaynayo beesha jareer weyne walle xamar waa laysku ogaaday unukaaleh anagaaleh saasay ka dhacday wejiga ilah wejiga jaranka sheekooyinkaasi inay dhammaadeen ayaad moodaa jareerweyne ayaa xidhay lamber afar iyagaa hoteelada kala xidhay siidow maclin siidow mataqaana iyo tiimkiisii oo ma arkaysa weliba dhalinyarada dhiigga cusub kuwa siyaasiyiinta ee damuljadiid la shaqaysta sheegow markii la xidhay